kulanti waxaan wanaagsan dhawaale dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen bridge youtube-ka caasimada channel waxaa idin soo jeedinaya anigu ah wardheer ma taariikhdu waxa ku beegan tahay 9/1/2020 qodobada aad ku maqal doontaan waxaa ka mid ah degdeg madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni oo shir degdeg ah isugu yeeray madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada sidoo kale inta barnaamijkeena dabagalka wararka socod aad ku maqal doontaan Nasrul Cali Geesood oo magaalada Muqdisho lagu toogtay goor dhow iyo wararkii ugu dambeeyay qodobadaas iyo qodob kale waxa aad ku maqal doontaan inta soo barnaamijkeena dabagalka wararka miigana ku soo dhawaada sidoo kale faasan kooxo hubaysna ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen haweenayda la dilay oo lagu magacaabi jiray Nasro Cali Geesood ayaa gudoomiye waaxid ka ahayd degmada Hilwaay magaalada Muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen goob joogayaal kooxo bastoorada ku hubaysna ayaa fulay dilka waxayna ka baxsadeen goobta uu dilku ka dhacay dilalka qorsheysan ayaa maalmihii dambe ku soo badanaya magaalada Muqdisho waata daawada dhigaysaa weyn waxaan ku jirnaa qaybii hore barnaamijkeena dabagalka wararka iminkan waxaan warbixin ka galnaa odayaasha beesha Mariixaan oo karaamada ka qaaday madaxweyne farmaajo iyo rasuulada Xasan Cali Qeyre waata warbixin ku saabsan waxaan ahay nabadoonka guud oo habar ciiso bedel jaamac sidane shirkan jaraa'id oo halkan aan ku qabanayno waa cabasho waxaan ahay waqooyiga galgaduudeed beesha Mareexaan baan nahay waxaan ka cabanaynaa nima wax naga dhexeeyaan oo la yiraahdo boogaadeen iyo habar ciiso oo wax ka dhexeeyaan baan cabashada ka cabanaynaa waxaan leenahay 2015-kii waxaana dhacay xildhibaankii boogaadeen iyo waaxda ka soo jooday yaa beesha habar ciise ku dulmay oo ku dhacay maamulu samayntii galmudug oo cadaado waxaa nagu dhacay xildhibaankii dowladda federaalka ahaa maantana waxaa nagu dhacaya oo Sharif Bililigo maantana waxaa nagu dhacaya Faarax Cabdi Xasan oo xildhibaankii qaranka ah oo xildhibaankii guud oo waaxda haysta waxaan leenahay magan ogama ahayn waa wax naga dhexeeya ka baryamayno waa wax naga dhexeeya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka waa nala joogaa wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka waa nala joogaa waxay u joogaan inay wax saxaan waxay u joogaan oo yiraahdaan oo afka kaga hadlaan galmudug loo dhanyahay baan dhisaynaa maaha galmudug loo dhanyahay midda dhismaysa nimanka xildhibaanada oo Mareexaan ma ahan dowlad galmudug oo loo dhanyahay inay dhisaayaan waxay dhisaayaan dowlad ay ummaddii kale ku dulmayayaan oo nin walba wiilkiisii ku qoranayo dadka aad ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha u tihiin baanan ka midnahay isbaaray dhigteen oo brotokoolkiina waxay yidhaahdeen qabiilka lama gudbin karo ra-iisul wasaarahana uma tegi karaan wasiirka arrimaha gudahana uma tegi karaan waxaan idinku codsanaynaa isbaarada inaad naga qaadaan nimanku dhigteen noo yeertaan na dhegaysataan cabashadayada inaad dhegaysataan intaa waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha qodobka labaad madaxweynaha ummadda soomaaliyeed waa madaxweynaha iyagii ummadda soomaaliyeed buu yahay madaxweyne ma diidanin waa ogolahay wuxuu ku dhawaaqaa maalin walba cadaalad munasuqmaasuqa lala dagaalamo korrushinka lala dagaalamo madaxweyne waaxdii meesha adigu aad ka dhalatay baana dulmaysa korrushinka halkaa ka bilow inaad ka baabi'iso naga qabo naga qabo madaxweyne waxaan la dhawaaqaynaa waa dulmi nala dulmiyeeyo waxaan la qaylinaynaa waa dulmi nala dulmiyeeyo haddii aan dulmiga laga hortegin galmudug loo dhan yahay ma dhismayso wixii hore u qaribay baa maantana lagu wadaa horey wixii lagu qaribay 4 sano lasoo dhaafay wixii lagu qaribay yaa maantana lagu wadaa shalay raggii waxaa ku sameeyey baa maantana ku samaynaya ha laga qabta galmudug danu ma ahan ummadda danu ma ahan dhaqankay gelaysaa dhibaata imaanaysa colaad baa imaanaysa waa la ysku laynhayaa waa lagu kala tegayaa war galmudug loo dhanyaha loo dhisa nina nin raaci u ahaan maaye anigoo ah Cabdulqaadir Muuse Warsame ahna odayaasha dhaqanka beesha Habar Ciiso cabasho waxaan halkan ka jeedinaynaa laba kalmadood oo midu tahay cabasho miduna tahay codsi waxaan u hormarayaa cabashada iyo dadka aan ka cabanayno maamul u samaynta galmudug oo loo fadhiyo
dib samayntii maamulkaas oo aan ka nahay qaybta waxaan waxa nagala dhexeeyaan waaxda bahoga adeem oo mareexaan iyo habar ciiso waa laba garab oo wax ka dhexeeyaan wax dhaxayntii naga dhexaysay xildhibaanadii la xulayay iyo kuwii horay loo xulayba waxaa naga hor istaagay niman noo adeegsaday teetal dowladda federaalka kow waa faarax cabdi xasan ninka la yidhaahdo xildhibaan ka soo jeeda waaxdaas kuna abtirsada beesha bahogaadeen wuxuu arrintaas ku dhawaaqay kuna istaagay siduu xildhibaankayaga u dhici lahaa una siin lahaa nin ka tirsan beeshiisa arrintaas masansaamkeeda markuu bilaabay wuxuu xaraystay oo saxiixa u xaraystay adeerkiis iyada oo ujeedku yahay in uu nagu dhaco arrintaas waa ka cabanaynaa faarax cabdi xasan annaka waxbaa naga dhexeeya waxa naga dhexeeya asagu ma leh baryana uguma ahin laakiin amatreeshinka maamul buu noo soo maray waa xildhibaankii qaran weeye talada iyo qaybta iyo qorshaha maanta socda oo galmudug waaxda ninka ugu xilsaaran oo madaxweynuhu dalka u xilsaartay ra-iisul wasaaruhu ku og yahay weeye ninkiina dulmigaasuu samaynayaa waxaan codsanaynaa faarax cabdi xasan oo ah xildhibaan qaran oo shalay loo doortay asaga waxaan codsanaynaa inuu ku kacay qabyaalad aada u fool xun oo tii soomaaliya la isaga midaynhayay ah inuu ku kacay beesha dhexdeedina ka sameeyey naguna dhacahayo waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka oo jooga dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha oo jooga dhuusamareeb madaxweynaha qaranka soomaaliya cabdullaahi maxamed farmaajo kul dhammaantood waxaan codsanaynaa dulankaas waxay wax ka qaban karaan wax ka qabtaan haddaan wax laga qaban dulankaas waxaan uga digaynaa oo sheegaynaa inay kacayo xasaasiyad hadda aan jirin oo dadku ka dhaqan yahay inay kacayso dhaqanka xaggiisa inay ka kacayso barke dhaqanka baana dulmaya mas-uuliyadda xaggeeda inay ka kacayso se mas-uuliyaddii baa nala ku dulmayaa eh annagu waxaan leenahay soomaali baan nahay qofaan u afduubannahay ma jiro qayb baan leenahay qaybtayada aan leenahay waxaan rabnaa in aan qaybtayada helno baan rabnaa haddii nala dulmayana ninkaasaa na dulmayee waxaan rabnaa qaramku inuu naga dhigo ninkana dulmaya la hadlo faraha laga qaado qaybtayada qof walba sashankiisi galmudug oo qayb ahaaneed buu ku fadhiyaa soomaalida kaayagiina nimanbaa isku dadbaya waxaana isugu dadbayaan waxa weeye xildhibaanka qaranku ay noo yihiin iyo inanka u xarayso xaseexaha weeye taladuna waxaad moodaa inaysan ka go-aynin beerihii wax lahaa iyo dadkii la rabay in wax ka go-aan ee ay ka go-ayso nin saxiixa ah iyo ninka baarlamaanka qaran ah taas waa taas waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha soomaaliya waa madaxweynihii dalka waxaana erayadiisii hore ku jiray musuqmaasuqa soomaaliya inuu kala dirirayo qabyaaladda inuu la dirirayo waxaan leenahay annagoo ah beesha habar ciiso beesha bahogaadeen oo uu ka soo jeeda soomaali ahaan hadday tahay arrimiddana dulmaysa ay tahay ha naga qabto ha qabto beeshiisa marka hore beeshiisa ha qabto beeshiisa marka hore ha qabto markaasaa la dareemi karaa markaan annagu na soo gaadho cadaaladiisu soomaaliya markaasay u gudbi karnaa ha naga qabto beeshiisa markaan saas leenahay isaga ma dhibaataynayno dad nice ma ahin xukunkiisa kama horjeedno laakiin dadka uu adeegsaday dulanku inagu wadaan baan ka horjeednaa dulanka ha naga qabto ra-iisul wasaaruhu dulanka ha naga qabto sababaha la sameeyey waxaa ka mid ah in baratikoolka ra-iisul wasaaraha uu u tegay faarax cabdi xasan iyo xildhibaano kale iyo dad dallaaliin ah oo xildhibaankii hore oo bahogaadeen uu ku jiro inay dhaheen beesha siyaasigeeda iyo odageeda iyo ninkeeda dhallinyarada ah iyo haweenkeeda iyo culummadeeda hal qof oo la gudbin karo oo ra-iisul wasaaraha dantii uu leeyahay u sheegi kara lama arko reerkaas
هدانا ندين قدبين لما قدبين كرو بايدهن والأوغي هاي تذكر أوغي هاي هدانا هاي هدانا هاي باشا هابر عيسى كالسوري دي وكالا نغني فارح عبد حسن نقوم مثلا دولة فيدرال كالسوري دي وكالا نغني ورما كالا نغني وكالا نغني واح زائد عنه وقدر ما هيو انت قضياش الشيقين وحان قدر يا cabashada odayaashu sheegeen oo aan qabno dadka ama xildhibaan ha noqoto ama senator ha noqoto ama ha noqoto saxiixe ama ha noqoto oday nabadoona waxa meesha lagu hayo oo maamulka ah annaga horta nuguma matala nuguma ay matala waxaysan noogu matalin maamulkii hore oo 2015kii galmudug loo sameeyay yey nagu dulmiye oo wixii naga dhaxeeyay ay ayagu la istiqlaaleen waxaa ka dabal digisa waxaan soo gaaray qodob gudub ee barnaamijkeena waxaan noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland madana Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in halka siyaasadda dalka ee xilligan uu arko in madaxda dowlad federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan madal ay ku wada hadlayaan waxa uu sheegay Dani in mar walba halka uu yahay wada hadal isla markaana dowlad goboleedka Puntland ay diyaar u tahay inay dhigto gogol ay ku wada hadlaan Puntland waxa ay markasta cadeynaysaa in wada hadalka ay wax ka soo baxaan laakiin aysan noqon fursad sawiro lagu wada galo balse ay noqdaan kuwa looga hadlo arrimo dhowr ah ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland madana Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu madaxweynaha Puntland hadalkiis intaas ku daray madaxweynaha in madaxda dowlad federaalka iyo dowlad goboleedada ay ka tashadaan arrimaha amniga dastuurka qaybsiga qeyraadka iyo deeqaha caalamiga hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegay sanad guuradiisii koowaad oo ku beegnayd markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa taa dabal dhigisteel gudana aan sunnay barnaamijkii dabagalka warkood kala socoteen page YouTube ka caasimada jana fadlan hadii page ku custeen subscribe na saaray sawir barnaamijdan baa u socoteen maasanidin